xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Sanfield ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyeyaal ururada haweenka, taliye ku xigeenka ciidanka asluubta, waalidiin iyo marti sharafka loo badan. Munaasabadda ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Sanfield Professor Cabdinuur Sheekh Axmed Caraaye. dhinaca kale gudoomiyaha labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa isna kula dardaarmay ardayda in halkaas ay ka sii wadaan dadaalkooda. Inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan sharafta badan, aniga oo magaca intaan ku hadlaya dhammaantood ugu mahadnaqaya ka soo qaybgalka safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan, xubnaha golayaasha dowladda federaalka ah ka jooga ama xildhibaanaha ahaadaan ama golaha wasiirada ha ahaadaan ama hay-adaha kale ha ahaadaan, taliyaasha ciidamada qalabka sida oo aan walaalkay Cabdikariim aan u jeedo oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, waxaa aad iyo aad rabaa inaan iyagana ugu mahadnaqo una salaamo kooxda onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo waxa weeye maanta oo dhan idin yacni waxa weeye madadaalada waxa weeye idin kugu qornaa saxaafadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharafta qiimaha badan ee Professor Tooxow, Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, ragga qiimaha badan iyo haweenka qiimaha badan ee barnaamijka ka soo qayb galay, bulshada rayidka ah iida, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ugu dambeyntii mid ka mid ah ardaydii u soo idlaatay heerka koowaad ee waxbarashada ayaa isna dareenkiisa inooga waabaxshay. Nimca Cabdisalaan Maxamed Nasiib, Star TV, Muqdisho.